ciidamada Soomaaliland. Ciidamada Soomaaliland oo xoog kula wareegay hotel la suray calanka buluugga ee ummadda Soomaaliyeed. Wararka naga soo gaaraya magaalada Lascaanood ee gobolka Sool ayaa sheegaya in ciidamada Soomaaliland ay si xoog leh kula wareegeen hotel maanta laga furay magaaladaasi. ciidamada ayaa markii ay xoogga ku galeen hoteelka xilli ay ka socotay xalfadda furitaanka ayaa waxaa isla markiiba dejiyeen calanka Soomaaliya oo hoteelka surnaa iyo midka Kenya oo isaguna dhinac kale ka surnaa. Wararka aanu ka helayno ayaa sidoo kale sheegaya in ciidamada booliiska Soomaaliland ay xabsiga u taxaabeen milkiilayaashii hoteelka oo ku sugnaa xafladda furitaanka. Raalaha Daawadiyaal haddii aad codkaas maqal waysaan, dhuunta ayaa xiran hirgab xoogan ayaa jiro. Waxaa sidoo kale ciidamada xabsiga ay dhigeen wariyaasha ka qayb galaya xafladda furitaanka hoteelka oo iyaga ka qayb ahaan soo tabinaya xafladdaasi iyadoona ay goobta ka carareen dad badan oo ku sugnaa munaasabadda furitaanka hoteelka. ciidamada booliiska Soomaaliland ayaa si adag uga biyo diidana calanka Soomaaliya ee la suray hoteelka cusub midaasi oo dhalisay inay khilaaf qalqal geliyeen xafladda furitaanka hoteelka isla markaana xabsiga u taxaabeen mulkiilayaashii. Soomaaliland ayaa inta badan qaada tallaabooyinka aan loo meel dayin oo ay kaga soo horjeedo calanka buluugga ee Soomaaliya iyada oo horena deegaanadeeda uga xirtay dad ku labisnaa dharka laga sameeyey calanka Soomaaliya. Ilaa iyo hadda ma jiro wax war ah oo kasoo baxay lamaha ammaanka ee gobolka iyo xukuumadda oo ku aadan weerarkani ay maanta geysteen ciidamada hoteelka cusub ee laga dahfuray magaalada Lascaanood. hase ahaatee daawadayaal, wararkayna xiga ayaan kusoo tabin doonaa wixii halkaasi kusoo kordha. halkaa naga daawanaysaan waa Calan Sida Media. fadlan subscribe saar kumeelka furudaa wararkii ugu dambeeyey. Mareykanka oo la sheegay inuu ku fashilmay dagaalka Al-Shabaab oo ka wada gudaha dalka Soomaaliya. wargeyska The National Interest ee kasoo baxa dalka Mareykanka ayaa daabacay maqaal dheer oo kaga warramaya sida siyaasadda arrimaha dibadda Mareykanka uu guuldaraysatay la dagaalanka kooxda Al-Shabaab oo ka mid ah kooxaha ugu awoodda badan bariga qaaradda Afrika ayaa lagu yiri. wargeyska ayaa soo qaatay muuqaal uu iska soo duubay bishii Noofeembar hogaamiyaha kooxda oo warar hore ay sheegayaan inuu dhintay balse muuqaalkiisii ka tarjumaya awoodda kooxda iyo weli sida ay baaqi u sii tahay. kadib muuqaalkaasi Al-Shabaab ayaa qaaday weerar dhowr ah oo qaarkood ay ka dhaceen qaybo ka mid ah dhulka Soomaaliland oo aanan horey looga baran Al-Shabaab in ay weerar ka geystaan. taasi ay caddaynaysaa inay Al-Shabaab si xoogaysan ayna ku fidinayaan deegaanada Soomaaliland. siyaasiyiinta qaar oo wargeyska wareystay ayaa leh Al-Shabaab waxa ay si dahfuran canshuur kaga qaataan ganacsatada keliya, ma ahan ee ay canshuuraan ganacsatada leh xarumaha sida gaarka ah loo leeyahay, ee xitaa waxa ay canshuurtaan xubno ka tirsan dowladda Soomaaliya oo mas-uuliyiin ay ku jiraan. dhibaatada sii baahaysa keliya ma ahan musuq maasuq, ee waa in aysan jirin siyaasad wax xagta, ayuu yiri Donald Yamamoto oo ah safiirka Mareykanka u fadhiya Soomaaliya. muuqaalkan wargeyska ayaa aad u dhaliilay istaraatiijiyadda ay safaaradda Mareykanka ee Soomaaliya ku wajahdo dagaalka Al-Shabaab oo sii baahaya. khubarada maqaalkan qoray ayaa sidoo kale sheegay in dowladda federaalka ah ay hogaamiyo madaxweyne Maxamed Cabdillaahi Maxamed Farmaajo ay xoogga saartay la dagaalanka mucaaradka halka ay awooddeeda isku geyn lahayd la dagaalanka Al-Shabaab kadibna la rabay inay xurayso dhammaan geyga Soomaaliya ee Al-Shabaab haysato. markii ugu horreysay tan iyo burburkii dowladda Soomaaliya, Mareykanka ayaa dib ugu furatay safaaradda Soomaaliya waxayna ahayd in ay xoogga saarto la dagaalanka Al-Shabaab, balse siyaasadda arrimaha Mareykanka oo aad u liidata ayaa keentay in ay sii kordhaan weerarada Al-Shabaab ayaa lagu yiri maqaalka wargeyska aad u dheeray. hase ahaatee dowladda Farmaajo ayaa lagu eedeynayaa iminka inay arrimahaasi faraha ka laabatay. hase ahaatee wararkayna xiga ayaan kusoo daabici doonaa daawadayaal, maadaama arrintani fashil weyn ay ku tahay dowladda federaalka Soomaaliya ee uu hogaamiyo Maxamed Cabdillaahi Maxamed Farmaajo. dhinaca kale, qodob kale haddaa eegno, wararka laga helayo magaalada Dhuusa Mareeb ee xarunta gobolka Galmudug ayaa sheegaya in mar kale oo dib u dhac ku yimid soo xulistii xildhibaanada baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Galmudug. qorshaha ayaa ahaa in 9-ka bishan oo maanta ku beegan ay la shaaciyo liiska xubnaha cusub ee baarlamaanka maamulkaasi. arrintani ayaa dib u dhigaysa doorashada horay guddiga farsamada uu soo saaray jadwalkeeda, waxaana la filayay in maanta la shaaciyo baarlamaanka berrina ay u gudagalaan howlaha shaqo ee loo igmaday ayaa la yiri.
wararka ayaa sheegaya in qaar ka mid ah xubnaha guddiga farsamada loo yeeray magaalada Muqdisho isla markaana la hakiyay howlahaasi doorashada maamulkaasi. Lama oga sababta ka dambeysay arrintani, balse waxaa weli jira isfaham waa u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo hoggaanka sare ee Ahlusunna Waljamaaca. Xaaladda ayaa u muuqata mid sii cakirmaysa marba marka ka dambeyso, iyadoo ay soo baxayso dadaallo cusub oo sii adkaynaya dhismaha loogu jiro galmudug oo mid ah. Sida uu shaaciyo guddiga farsamada, guddoonka baarlamaanka galmudug ayaa waxaa la dooran doonaa 13 ilaa 16 bishan Diseembar, halka madaxweynaha cusub iyo ku-xigeenkiisa la dooran doono 17 bishan 2019, balse waxa ay muuqataa in uusan dhaqan gelin karo jadwalkaasi marka la fiiriyo sida ay hadda wax u socdaan. Galmudug waxa ay tan iyo aasaaskeedii wajahaysaa khilaafaad lagu haqabtay mas-uulka maamulkaasi, kaasoo curyaamiyay horumarka gobolka galmudug iyo mudug ayaa la yiri. Khilaafaadkan ayaa sidoo kale sababay in galmudug ay noqoto maamul liita marka loo eego maamulada kale ee dalka jira. Waxaa waayada ugu dambeysa halkaasi ka socday khilaaf xooggan oo u dhexeeya labada dhinac ee awoodda kula leh, maadaama arrintaasi ay Ahlusunna Waljamaaca ay taagan tahay. Waxaan u baahanahay awood dheeri ah markii laga eego xildhibaanada ayaa la leeyahay. Wasaaradda Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa awooddeeda gelisay halkaasi. Wasiirka Arrimaha Gudaha ayaa in badan halkaasi jooga, halka ra-iisul wasaare Khayr oo muddo halkaasi ku sugnaay. Halkaaniga daawanaysa waa Calaamada Media. Fadlan subscribe saar raali ahaada codka duxiran yahay. Insha Allah codkeena xiga ayaa fasiix noqon doona.